madaxweynaha puntland mudane saciid cabdulaahi deni iyo safiirka dowladda ingiriiska ayaa ka wada hadlay xoojinta wada shaqeyneeda safaaradda dowladda ingiriiska ee soomaaliya iyo puntland horumarada dawlad iska soomaaliya laga gaaray iyo barnaamijyada horumarneed ay dowladda ingiriis ka fuliso deegaanada puntland iyo sidii loo sii horumarin lahaa iyo in dowladda u k ay ka qayb qaadato barnaamijka horumarinta dimuqraadiyadda puntland oo markii ugu horreysay bulshada codkooda ay ku soo dooranayaan mataliyaasha masiirkooda safiirka dowladda ingiriiska ee soomaaliya ayaa dhankiisa bogaadiyey horumarada kala duwan ee ay gaartay bulshada puntland iyo in markii ugu horreysay puntland laga hirgeliya nidaamka dimuqraadiga ah xeedoorashada qof iyo cod dadkuna ay kusoo doortaan cidda ay rabaan in masiirkooda ay hogaamiso kulankan madaxweynaha ayaa safiirka dowladda ingiriiska u fadhiya soomaaliya waxaa sidoo kale qayb ka ahaa wasiirka maaliyadda wasiiru dowlaha madaxtooyada iyo la taliyaha madaxweyneha arrimaha dimuqraadiyadda puntland wuxuuna kusoo dhammaaday jow wanaagsan yuusuf maxamed maxamuud warbaahinta qaranka soomaaliyeed magaalada garowe